waxay qisada filmkan ku bilaabanaysaa Jarmalka waliba xilligii uu xukumaayay Hitler oo uu isku dayay inuu yahuuda caalamka ka tirtiro. Waxaa soo muuqanaya Willyris ah oo la dhaho Barono, aabisna waxa uu ahaa mid ka mid ah ciidamada Jarmalka. Barono waxa uu iskuulka ka soo baxay asagoo la socda saaxiibadiisa, markii uu guriga tagana waxa uu arkay hooyadiis oo isku diyaarinaysa safar. Maxayl aabis ayaa meel kale loo wareejiyay waa inay la guuraan oo ayna kula noolaadaan meeshaas kale. Walaashis Gretchen waxay ahayd mid ku faraxsan in loo guuro magaalo kale, laakiin asaga ma uusan ahayn mid ku faraxsan, mana uusan rabin inuu ka tago saaxiibadiis uu la ciyaari jiray. Maalinkii xigayna aabis waxa ka qayb galay xaflad weyn oo loo dhigay asaga. Elsa oo ahayd xaaskiisa waa ay ku farxaysaa waa ayna ku faanaysaa ninkeeda, kadibna waxay tagayaan magaalo cusub iyo guri cusub waxa ayna ka fogeed magaalada. Brono waxa uu meesha ku baranayaa aabi saaxiibkiis oo ahayna caawiyaha. Darashada guriga ayuu fiirinayaa waxa uuna arkayaa dad hal dhar wato, mana uusan fahminna waxa ay yihiin. Markii uu hooyadiis weydiiyana waxa ay ku dhahaysaa waa beerteena. Isla markiina waxa uu soo galaya shaqaale nin duq ah oo jiranne. Bromona waxa uu arkayaa inuu ninkan wato isla dharkii oo kale, wuxuu ku dhahayaa hooyadiis waxa uu ka mid yahay beerteena soo maahan. Ayadana waxa ay fahmaysaa inay wax qaldan yihiin. Waxay fiirinaysaa daaqada waxa ayna arkaysaa dadkii uu arkay. Waqtigii qadada waxa uu aabis ku dhahayaa ka warama meeshaan aan u soo guurnay. Wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaan u laabano gurigeena maxaa yeelay inta ma joogo qof aan la ciyaaro. Maalinkii xigay waxa uu rabayaa inuu samaysto wifo uu ku ciyaaro. Caawiyihii aabis ayuu u tagayaa waxa uuna ka codsanayaa inuu u sameeyo wifo. Caawiyahana ninka duqa ayuu u yeerayaa, odaygana waxa uu hayay ayuu iska dhigayaa waxa uuna u soo cararayaa ninka, welibana isagoo cabsanayo oo jareynayo. Wuxuu ku dhahayaa waxaa tagtaa maqaasinka waxaana ka soo qaadaa xarig waxaan u samaysaa wiilka yar wifo. Wuxuu soo qaadayaa xarkaa waxa uuna u sameynayaa wifoga iyo ku ciyaari lahay, laakiin isagoo ciyaaraya waxa uu arkayaa qiiq badan oo ka soo baxaya beertii uu arkayay. Isla markiina waxa uu ka soo dhacaya wifowga lugta ayaana ka dhaawacmayso, odaygii ayaa caawinaya lugta ayuuna ka xirayaa dhiigga. Markii uu Bromo weydiiyana magaciisa waxa uu ku dhahayaa magacayga waxaa lahaa Baffle, dhakhtar ayaana ahaa jiray, isbitaal weyn ayaana lahay. Bis Baffle waa uu aamusayaa markii isoo gasho wiilka hooyadiisa si aan loo ciqaabin, maadaama uusan jirin iskuul u dhow. Aabis waxa uu go'aansanayaa inuu macalin khaas ah uu keeno guriga si asi iyo walaashiis wax u baro. Isagoo mar ciyaaraya waxa uu arkayaa albaabka guriga oo furan, waxa uuna ka baxayaa si dhaqso leh. Waxa uuna sii gelayaa beerta si uu arko waxa ku jiro. Wuu soconayaa ilaa markii dambe uu ka arkay Willyris ah oo asaga camal ah oo ag joogana siliga. Waxa uu ku dhahayaa magacaa, wuxuu ugu jawaabayaa waxaa la dhahaa Simon. Waxa uuna ku dhahayaa asagana gurigan ayaan deganahay, isbuuc ayaana joogaa meeshaan. Simonna waxa uu ku dhahayaa meesa wax aan cuno, waxaan ahay qof baahan. Wuxuu ugu jawaabayaa may. Markii ugu horreysay uu maqlay frembiga waa uu kacayaa Simon. Waxa uuna bilaabayaa inuu sii shaqeeyo. Waxa uuna ku dhahayaa mar kale ayaan is arki doonaa. Waxaan fahmaynaa in dadkan ay yihiin Yahuuda oo lasoo aruriyey, waxaana xabsigan madax ka ahay Barono aabi. Maalinkii xigay Barono waxa uu soo qaadanayaa cunto, waxa uuna fadhiisanayaa meeshii, waxa uuna sugayaa inuu Shimon uu imaan doono, mana uusan u imaanin. Intaas kadibna isagoo guriga ku ciyaaraya wuxuu arkayaa hooyadiis oo baxaysa waxa ayna ku dhahaysaa waxaan kaaga degayaa inaa ka baxdo guriga. Isagana fursadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, waxa uuna aadayaa saaxiibkiisa. Waxa uuna ku dhahayaa maxaa hal dhar u gashantiina horta. Isagana waxa uu ugu jawaabayaa askarta waa ayna garaacin, waxa ayna naga qaateen dharkeena. Kadibna waxa uu weydiinayaa maxay tahay dabka la shidaayo, maxaana la gubooyaa. Shimonna waxa uu ku dhahayaa hooyo waxa ay dhahday waxay gubayaan dharka, laakiin xaqiiqa waa ay ka duwaneed midaas. Intaas kadibna waxa uu ka dalbanayaa inuu u keeno cunto. Barono waxa uu ku dhahayaa maxaa lagugu diidan yahay inaad ka soo baxdid meeshaan. Wuxuu dhahayaa maadaama aan ahay Yahuuda waa noola diiday. Barono waxa uu la yaabayaa wixii uu maqlay, waxa uuna ka tegayaa meesha. Intuu casharka qaadanayayna macalinka waxa uu ku dhahayaa Yahuuda ma ahan dad fiican, waa khaa'imin, waana inaa gubnaa intaan awoodno. Waxa uu soo xasuusanayaa saaxiibkiisa Shimon, waxa uuna ka labalabaynayaa inuu aado iyo in kale. Ugu dambeyntiina waxa uu go'aansanayaa inuu aado, waxa uuna u qaadayaa cunto. Shimon cuntada ayuu naftiisa ka boobayaa, waxa uuna ku dhahayaa aniga saddex biri wax macunin. Baronana waa uu yaabayaa, kadibna waxa uu arkayaa inuu nambar ku qoran yahay shaatigiisa. Waxa uu ku dhahayaa waxaa rabaa inaa kula ciyaara adiga. Isla waqtigaasna Shimon waxa uu maqlayaa codka frembiga, waa unaxaya waa uuna kacayaa. Waxa uuna kaxaysanayaa gaarigacankii uu ku shaqaynayay. Isla waqtigaasna Elisa waxa ay ku soo laabatay guriga, waxa ayna arkaysaa qiic ka soo baxaya beerta Yahuuda. Waxay weydiinaysaa caawiyaa waa maxay qiicaas urka badan. Wuxuu ku dhahayaa haa, xataa haddii la gubo waa ay ur badan yihiin. Waxay fahmaysaa inay gubayaan Yahuuda ayagoo weliba nool. Waxay u tagaysaa ninkeeda ayadoo xanaaqsan oo naxsan. Waxay ku dhahday idinka sidee nolosha ugu cadaabaysiin dad idinkoo kale ah. Wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan sidaan u samaynayaa maslaxadda waddankeena. Waqtigaasna Barono ayaa guriga soo gelaya, waxa aynu ku dhahayaa marti ayaa imaatay ee imaaw. Intii ay qadaynayeenna aabis waxa uu ka sheekaynayaa Yahuuda. Xaaskiisana waa ay dhibsanaysaa maxaa yeelay carruurta hortooda ayuu ugu sheekaynayaa waxaas. Baffalena waxa uu u shubayaa cabitaan asagoo welibana gariiraya cabsi darteeda. Markii cabitaan uu si qalad ahna miiska ugu daadiyo waa ay qabanayaan. Waxa uuna gashanayaa caawiyaha qol, waxa uuna ka soo tumayaa feeraha. Elsana waxa ay fiirinaysaa ninkeeda si uu ugu naxariisto. Bis waa uu ku faraxsanahay sida loo gelaayo. Isla maalinkaasna Willyris ah ayaa u imaanaya si uu u nadiifiyo dhalooyinka bedelka odayga. Barono waa uu aamini weynaa inuu yahay saaxiibkiisa Shimon. Markii uu salaamayayna waxa uu fiirinayay buskudka, waxa uuna ka cabsanaa inuu cuno. Bis Barono ayaa u soo qabanaya, waa uuna siinayaa, isla markiina waxaa soo gelaya caawiyaha. Waxa uuna ku dhahayaa sidee ku cuni kartaa buskudkeena, waana xadaysaa miyaa cuntadeena. Wiilkii yariiska ahayna waxa uu ku dhahaya aniga maxadin ee wiilkan ayaa isiiyey. Caawiyihiina Barono ayuu ku xanaaqaya, waxa uuna ku dhahayaa hadalka uu sheegaya sax miyaa. Wuu cabsanayaa, waxa uuna ku dhahayaa ma siinin. Wuxuu ku dhahayaa dhammaysa shaqadaada kadib ayaan xisaabtami doonaa.
markii barona uu ka baxay qolka waa uu ka qoomameynayaa wixii uu sameeyey waxa uuna dareemayaa dembi inuu galay xoogaa kadibna waa uu soo deganayaa si shiimuun uu u raaligeliyo bisma arkahay waxaana watay caawiyihii si uu u garaaco maalinkii xigay waxa uu aadayaa xabsiga si uu u arko saaxiibkiisa wuxuu u tagay asagoo wejigiisa ay ka muuqato garaaciddii iyo jirdilkii loo geystay wuxuu ku dhahay aniga waan ka xumahay wixii laguu geystay waxaana diyaar u ahay inaan ku sameeyo wax kastoo aad rabtid si aad ii caafisid wuu caafinayaa waxa uuna u soo taagayaa salaan islamarkaasna waxaa la sawacaya aabbiis waxaana loo sheegayaa in hooyadiis ay ku dhimatay qarxii ka dhacay baarliin wuxuu wadanayaa xaaskiisa waa uuna safraya si aaska uuu qayb galo islamarkaasna wiilkiisa waxa uu shantaranka u soo qaatay si uu ula ciyaaro shimoon wuxuuna iska dhigayaa qof laga guulaystay si uu ugu farxiyo saaxiibkiisa sheekada dhexbartamaheeda shimoon waxa uu ku dhahayaa saaxiibkiisa saaxiib ha iga dheeraanin intaan nooshahay ini imow maalin kasta si aan kula ciyaaro wuxuu u ballan qaadayaa inuu garabkiisa taagnaan doono habeenkii asagoo jiifa waxa uu maqlayaa hooyadiis oo ku qaylinaysa aabbihiisa waxayna ku dhahaysay meeshaan ma ahan meel carruurteen anfacays inay ku noolaadaan ayna ku barbaaraan maalinkii xigay aabbiis waxa uu ku dhahay isdiyaariya beri ayaana baxaynaa waxaan u laabanaynaa gurigeenii hore barona waxa uu ahaa mid murugaysan maxaa yeele ma rabin inuu ka taga saaxiibkii shimoon wuu u tegayaa waxa uuna ku dhahayaa waxaan ku wadaa war naxdin leh beri meeshaan ayaa ka guuri rabnaa waxaana u laaban doonaa magaaladii hore ee aan ka imaanay shimoonna waa uu murugoonayaa maxaa yeele waxa uu noqon doonaa keligiisa mana heli doono qof u keeni doono cunto wuxuu ku dhahay aniga waxaan dareemayaa kelinimo aabbihiina waxa igu wardambeysay asagoo idhahay waxaan aadayaa meesha dharka lagu gubo ilaa haddana ma soo laabanin baronana waxa uu ku dhahay aniga diyaar ayaan u ahay inaan ku caawiyo sida aad ku heli lahayd aabbaha anigana si aan iskaga dhaqa dembiga aan kaa galay markii aad gurigeena joogtay wuxuu ku dhahay haddii aad beri dhar ii keentid anigana waxaan qodayaa saligan hoostiisa waa soo gelayaa labadeennana waxaa raadinaynaa aabbaha ilaa marka dambe aan ka helno maalinkii xigay ayaa la gaarayaa ciddana waxay isku diyaarinaysay inay guuraan alaabtooda ayayna xirxiranayeen baronna waxa uu ka fasax qaadanayaa hooyadiisa wuxuuna ku dhahay aniga waxaan ku soo ciyaarayaa wiifooga waana soo laaban doonaa waxay ku dhahaysa hasoo daahin eebbax wuxuu qaadanayaa badiil waxa uuna tegayaa saligii xabsiga shimoonna waxa uu keenay dharkii uu gishan lahay barona waxa uu iska siibayaa dharkiisa waxa uuna gishanayaa dharka xabsiga waxa uuna bilaabayaa inuu qodo siliga hoostiisa ilaa markii dambe uu ka awooday inuu qodo waa uuna ka soo dhexbaxayaa waxa uuna soo raacayaa shimoon waxa uuna arkaya dadka sida loo cadaabaayo dhibaatadana waxay ahayd aabbiis waxa uu amray intuusan guurin in la dilo dhammaan yahuudda ugu dambayntiina waxaa hal meel laskugu keenayaa dhammaan yahuuddii joogtay meesha waxaana ku dhex jiray wiilkiisii barona iyo saaxiibkiisa waxaana sida ariga camal loogu kaxinayaa meeshii lagu dili lahaa elsa waxa ay raadinaysaa wiilkeeda waa ayna weynaysaa markii ay gashayna maqaasinka waxay arkaysaa daaqaddii xigtay xabsiga xaggiisa inay furan tahay waxayna si dhaqsi leh ugu tegaysaa ninkeeda waxa ayna ku dhahaysaa wiilkaada ma joogo ciidamadiisa ayuu kaxaysanayaa waxa uuna bilaabayaa inuu ka raadiyo meel kasto ilaa markii dambe uu ka arkay dharkiisii uu yaalo saliga hoostiisa oo godka qodan yahayne wuxuu sidaas ku fahmayaa inuu galay xabsiga islamarkaasna dadka dhan waxaa laiskugu keenay hal qol waxaana lagu amrayaa inay iska siibaan dharkooda oo dhan shimoon iyo baromana ma fahansanin waxa laga amraya caruurnimo ayaa qaaday waxayna ku fikirayeen in loo qubay rabo oo keliya albaabka ayaa hal mar la xirayaa waxaana lagu soo shubayaa hawo wasakaysan oo sumaysanna dadkana jarjarayso gacmaha ayay isqabsanayaan si wada jir ah ayayna u dhimanayaan labadii wiil ee yaraa ee dembila'aanta ahaay sidaas ayayna ku dhimanayaan aabbiisna waxa uu imaanayaa qolkii uu ku jiray wiilkiisa waana wakhti ee faraha ka baxday talada waxa uuna dareemayaa shalaayto sababtoo ah asaga waaye qofka amarkiisa uu ku dhintay wiilkiisa wiilkiisana gacantiisa ayuu ku dhintay elsana waa ay naxaysaa markii ay ogaatay inuu wiilkeeda dhintay waa ayna ooynaysaa filimkan waxa idiin qoray kabtan maajid waxaana codeeyay cabdulxaliim cali waana aniga waxaana habeeyey oo adidgareeyey isla kabtan maajid hana iloobin inaa yuutuubkeena khulaasada filimada aad sabskraib saaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aad soo dhigi doono filimkaana magaciisa waxaa lahaa the boy in the striped waa inuu muuqaalkan iyo muuqaal ka xigo macasalaama.